anaga iyo qofka filaa soo soo ahmed suuraale gabadhaan aad u jeedaan magaceedu waxa laha sumayriisay waxa dhashay islaantii maama iga farxi okay ama iga farxi taas magac maani xitaa ma istaasho kobda waxa arkay maalmaan dambe ayadoo la video la soo dhigaayo yacna oo been oo dhahaayo waa la soo qarxiyo waatana sida maxaan ku dhahayay oo walaalka wax u kufsada lagu kufsana sida hoo inaga soo la dhigtiin maahiya gabadha maskiinta ah ee yariista ah oo ku jirta waqtigeeda ya oo maxaan ku dhahayay yacni qof weynna ma ay gaarin ilmihiina way dhaaftay waqtigan oo kale ilmaha waxa way go'aamo qaldan bay qaadan karaan gabadha ayabta qalbigeeda dhowra please and please ilmaha oo sinal muraahiqa waqtigan ku jira waxa waaye waqtiga keliya oo ilmaha la ilaal ilmahanu waqtigaas jooga ilma kale yariis ee ma gaarin ilmo qof weynna ma gaarin yacni ilmo yariisna way dhaaftay qof weynna ma gaarin waqtigan oo kale halis bay ku jiraan caruurta ma fahmaysaan please and please gabadhaan yarta waxa weeye qalbigeeda ilaaliya dabcan hadda wax la soo kufsaday ma jirto habeelaatee okay laakiin please and please wadda u fureysaan gabadhaas waddadii maxaan ku dhahayay ee iisoo sheeg lagu dhibaateen lahaa ayaa u fureysaan walaalayaalow cunugta yarta iska dhaafa ilaah waa idu ku dhaariyay ummadda iska nabadgeliya haddaa wax raadsanaysaan islaantii maama fadaro iga farxi waq cumrigaas bay cunug yariisay dhali kartay iga farxi ku leedaa na maxaa balaayi kaa farxisaya waa ka ilmahaagiiba hadeertan usoo jiiday maxaa ku dhahaya dhibaato kowde maamada raasada oo haddaad doontaan waxa weeye boholka sidaad doontaan u gala kowde laakiin ilmaha yirka iska dhaafa dembi ma lahan wax ee suubisa ma lahan cunugtaas waaye meelaheeda iska joogto siday ku noosha hadda ilaah waa og iskuulkeeda waxay caruurta kala kulmaysa ilaah waa og faceeda waxaa ku dhahay hadday isku dugsi dhigato dugsiga waxay la kulanta allahu waclam idinkuna ha ugu sii darina ya commentigii waaba ognaabo yacni sagaashanka waxunba u qortaan laakiin haddana video bayan ee baa ka suubinaysaan oo leedihin waa lasoo qarxiyay kol ilmaha yarka iska nabadgeliya hadda ilaahay rasuulkiisa taqaanin waaye waxaabay dembi ma lahan waxaabay teedii baa heesato yacni ayada dembi ma lahan haddii aboodi laheyd maxaa ku dhahay ilaahi subxaana watacaala yacni qofka calooshiisa kugu beeraya oo yacni kuweydiin lahaa walaa bilaa ma ayna codsateen dee ogtahay ma fahmaysa haddii ogtahay hooyadan hooya halagaaga dhiga bi ay qaadateen kowdhe laakiin waxaaniit waa qoraal ilaah baa caloosha hooyadaas fadarada ah in ay kasoo baxdo ku beeray marka walaalayaalo ayadu dembi ma lahane kowdhe ilaahi subxaana watacaala ha ku caasinina ya ee ummad yarta cunugtan yarta iska nabadgeliya walaa walaa islaantan fadarada ee haddaa doontaan buur kala dhaca iyo meesha doonta kala dhaca ma fahamteen walaa naar weyn oo waxa wey ilaah waaweyn oo waaxid e oo intay dhali karto dhali karto baa intay meel soo fariisata kulaha gabadheeda hala kufsado siday maxaan ku dhahayay gabadhi kale loo kufsado haloo kufsado cunugta yarta oo waxaa haddee badato 15 xitaa ma gaarin kowdhe iyo gabar kale waxa weeye 20 kor u dhaaftay oo maxaan ku dhahayay dee ilaahay ba tiisa tahay ilaahay baa xaalkeeda ogaa ma ogtahay oo marka horeba dee iyadana fatare gale ee ya qof fatare un baa fatare kale yaqaano ma ogtiin marka ilaah baa anaga naga warhaay marka naagtaaseeta cunugtaanayta yaa laisku maxaan ku dhahayay iisoo sheeg loogu aba yacni isku balaminina shaqo isku malaan xataa hadday noqoto in laysku abaalgudo cunugtaaseeta iyo gabadhaaseeta shaqo isku malaan waxaa garateen maa marka ilmaha yarka qalbadooda hala dhiso cunugtaas haddana lama kufsanin dhibaatana ma loo geysanin laakiin please and please waa dareemi karaa wallahi waa u naxay waa cunugta waxay galbatay ma lahan ay kasbatay toona ma lahan kowde ninka la dhahay waa walaalkeed dee hadduu walaalkeedii ordi isaga doonta isagii baa wuxuu dhahaya aniga ma ihi buu dhahaya okay isaga doonta hadaa rabta laakiin cunugta yarta maxaa gabadha maxaa ka galay gabadha ma wixii naagti mashintay baa matii wax kufsatay baa waa maya cunuga haddaa rabtaan haddii run tahay isagana qaato kufsada waa maxay teeda kufsigan kufsiga lagu gudaay war meesha miyaana dowlad ka jirin hadduu ninka cunuga wax kufsaday dee hala xiro oo qaanuunka hala marsiyo cunugta maskiintaana iska nabadgeliya fadaraya fadarada laga loo waayo oo ilaahay ka baqa bismillah cunugtaas inta maxay galabsata hadeertaan badna gabari adigana isku badnaa ilaah bay tiisatee ummadaaneeti waa xaasidiin ma fahamte waxaawey hooyadaanaan dhibkaas kugu soo jiida maanta in maxaan ku dhahaye laakiin adi ma aadan dalbanin hooyada nuucaas adi ma aadan dalbanin mata waa wax kuu qoran marka iska dulqaado waxa weeye iisoo sheeg gabadhana qalbigeeda hala dhooro hadaa wiilka raasanaysaan warun ka tahay raasada hooyada haddaa doontaa iyada ma see doonta u gashaan fadaradaas haddaa doonta adduunkaba ka qariya waxay soo badi wabiga yaaweyn ya laakiin ilmaha yarka dembi ma lahan iska daaya salaamaadin kulli aafaad jao
شيء كله أبناء يعني مركز الويدين اللي دام حاد عمر كسر لا إله يا أذنك أقول ساس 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 كبعد إني لا بروح ده يا أذنك قلب جو قبو شيء ملاك تسا كتابني سال لسه كشيء فناء بخفت أنا توش يا كسر ميجوش أجنسك على يجوش أكتي وعيد هذي ملاك على قصة دري ملاك تسا توي لا أبناء يعني كبعد مركز حاد أكالي ملاك تهدي بلا يسو دري بسو إكد ديدن بواي قدر أردن بواي وكسر شيء شكله هيدا بعشرين إلهي أنا سوق عيدر مساعدس إلهي أنا هن علي سنين إلهي أنا متخرج سوق عيدرنا هسوق عيدرنا نجي إلهي روفي أنا ما ضايق كبدتي أنا إلهي برا بس كايدران، بس كم كايدريسينا؟ بيا مركي كا إيمانا يا ماركتي، سمير كوكو سلابت ماركتي. أمير كوكو سلابنا أفكا مركا كشتيد وابا دولي أبي بحلا بقوز بوكا أبي بحل إنا حدد ألات هذا أدوك تماد عمل ما أركتا أو رقمي مكتاب يا مسك حلا هذا فرش أذوق أون أكسا أركي الله بيم بدنا أنت يقو أركتي ولا شام يقو قلدو ساني أنت يقو أركتي أنا عابين شرفت أنك قاعدين ويدا وص قنيسي وأرق حلة أنا عابين وشرفت أنك قاعدين بلايك وأركتي وبنتها المحاهي قبل شرف بضلنا هاي مكتاي هاي عابين ولاي كم عابينين أروس هاي مهلا مكتاي